بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن أو ناكسن ساحب يربسو دوادا وراركي وقدر كلنا سومالي عالم كا قد بدا ما أنت هاد برنامج كينكم مغلي دونتان وحاكم من نقندونا سومالي لان أو قابتي كوح كترسن الشباب قرمة مدوبة كلن دك دك أكي لنا يحالة يتوب يأي سوماليا أو سيحو ما نيسا iyo raisul wasaare xamse oo magacaabay wasiir cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibyal ku maqal doontaan inta barnaamijka socdo la wadaag saaxiibadaada oo share dhe barnaamijkeena channelkana subscribe dhe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. waa hagaag aan soo qabto qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ku sameeyay laba wasiir halka laba kale uu magacaabay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xilka qaadis ku sameeyay maanta laba wasiir oo ka tirsan xukuumadiisa isla markaana magacaabay laba kale. Labada wasiir ee xilka qaadista lagu sameeyay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya xilibaan Axmed Madobe Nuno iyo wasiirkii wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta xilibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa u magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya xilibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye halka wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta uu magacaabay xilibaan Cabdisalaan Cabdi Cali Daay. Xilka qaadista wasiiradan ayaa ku soo beegmaysa xilli boosaska wasaaradaha qaarkood ay weli bannaan yihiin oo ay xukuumadda Soomaaliya aysan soo buuxin. Wasaaradaha weli ka bannaan xukuumadda Soomaaliya ayaa kala ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha amniga gudaha, iyo wasaaradda haweenka iyo qoyska oo ay dhowaan ku geeriyootay. Khadiijo Maxamed Diiri Allah u naxariistay lamana oga sababta weli boosaskaasi loo magacaabi laayahay. Soomaaliland oo sheegtay inay qabatay koox ka tirsan Al-Shabaab, hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday qabashada shabakad Al-Shabaab ah oo ka soo safartay magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. War qoraala oo lagu daabacay ciwaanka Twitter ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliland ayaa lagu xusay in xubnahan ay ku jiraan laba habeen oo xaasas u ah amiiro Al-Shabaab ah. Bayaankan kooban ayaa sidoo kale waxaa lagu raaciyay sawiradooda ay deesanayaasha kuwaas oo wajiyadooda la qariyay. Hay'adda NIA oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabatay koox ka kooban 7 qof, 5 nin iyo 2 dumar oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliland. Shabakadan ayaa ka kooban 27 qof waxaana lagu raadjoogaa 20-kii kale ayaa lagu yiri gabagabada warka ay soo saartay hay'adda nabad sugidda Soomaaliland. Qodobkeena ugu dambeeya saaxiibyal ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa qaramada midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa inay kulan degdeg ah ka yeeshaan xiisada diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Kulankan oo lagu soo qaadi doono xaaladaha Geeska Afrika ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa arrimaha soo kordhay siiba khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay kulankan si ay qaramada midoobay u soo fargelisho heshiiska maamulka Soomaaliland iyo Itoobiya oo xadgudub ku ah madax banaanida dalka Soomaaliya. Horey ururada caalamiga ah iyo wadamada xiriirka la leh Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay talaabada Itoobiya ee heshiiska ay la gashay Soomaaliland. Kulankan oo la filayo in haatan golaha ammaanka ay ka yeeshaan xiisada labada dal ayaa ku soo aadaya iyadoo oo hadda Xasan Sheekh Yaabiye ay wada joogaan magaalada Rome oo ay maanta kaga qayb galayaan madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiim ah oo isugu imaanayaan madaxda kala socota Afrika iyo Yurub.
الكاس ayaan ku soo gabagabeynaynaa saaxiibyal barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waxa idin la socodsiinaya anoo maxamed abdii caynta tan inta kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idin kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.